bimilaah alxamdulilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah asalaamu alaykum waraxmatulaahi wabarakaatu dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadiisaawaaanleeyahaycdwagaamaa inaaugu hambalyeeyomaalinta arxada leh ee dhalashadii rasuulkeena alhala waalaam dhaayoaduydisbda wyadyabrigi jirtayaaduaay amayantaywi kadambeyyo dhan rasuulka aleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa khayru khalqillaah ummada loo soo diray ilaahay usoo diray naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaan ku raa wadada toosan ee adduunyada iyo akhiraba ku toosan inuu ummadda ilaahay ku hanuuniyo asgoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caley isalaatu wassalaam waa la ogyaha taarikhdiis meeshau soo maray kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday inta dabakacdayna waa inta adduunyada dhurooday dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku saliyeeno rasuulka aleh isalatu wasalaam allahuma salli wasalim calaa sayidina muxamed waala aalihi wa saxbihi ajmaciin intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo mx cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga u wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysano waaye anaguna maanta waliba maalinta aan ugu baahi badannahay ugu mx ah baahi badannahay inaan ku daysano hanuunka qaadano waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno diinta islaamka waxaa layiha waa diin wakti kasta iyo meel kastaba ku suuban zaman kasta oo la joogana way ku suubantahay waana ku saxantahay meel kasta oo la joogana waa ku suubantahay waana kusaxan tahay dad soomaaliyeed boqol kiiba boqol muslim ah abka ab iyo maxaanku iraa ka awood muslimiin aha ayaan nahay nolosheenna dhaqankeenna habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta islaamka walaalayaal kuwa qaabka daran ee qaluuciyey ee waxa aan maaanu ra habooneyn iyo bidcada iyo mid wa qalooca ku jiraa keenay aduunyada haasatan dalkeena ka dhigtay meeshii maaau irad qaloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay maya ayaan dhahnay maya ayaan dhahnay anaga oo maxaanku irahda lafaheena adduunyadeena iyo akhiradeena anaga koog ugu danaynayna marka horeba innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ilaahayaa ballanqaaday diintani inuu ilaalinayo laakiin anaga ka ummad ahaan ka muslimiin ahaan anaga ayaa muxuu aha mas-uuliyadda wanaaga adduunyadeena iyo akhiradeena maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maau rad qaadan ay tahay taasa kujira nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdiga rasuulka yo cai aaabad intaba la ogyaaywaa ay sameyn maantana khilaafaadk islaamka dheyaal ila malitaas ilm kilaa soo dhewaday umada muslimintae caalaodanoltiaoditaarnimanka taria leeyihiin halkan kama curan hakan kuma dhalan waa soo jiri jireen fcaasha ay suubi jireenoo dhan kuwa la mahadyama noqo weligood maantana ma aha mana ahaan doonaan dadka soomaaliyeed ee walaalaha muslimiint ah waxaan leeaha waaa sidaan boqol kiiba boqol dad muslimiin utihiin boqolkiiba boqol dad caqiidada toosan iyo diinta toosan iyo maxaanku rada sunnada rasuulk cale salaatu wasalaam kudaysada oo dabakaca inaan noqono ayaana looga baahayaay nimankaas khawaarijtaa ee umadeena aad aragteen halka ay dhigeen aakhira beer iyo aduunye beer isla socda ayay ku sababeen umadeen inawnoocaas ku ridaan waa soo taaganahay weligeedaa lagasoo hortaagnaa jiray weligeedaa la diidi jiray muslimintu ay diidi jireen kuwiisuu banaay diidi jiran anaguna tubtoodiku daysa waa diidnay kawaarijnimo waa diidnay xagjirnimo waa diidnay diinta islaamka yo sharecada islaam la qaluuciy waa diidnay towxiidka oo si aan ahayn loo fasiro waa diidnay wiilasha yaryare meesha joogaaha ummadan shalay ayaga diinta uma keenine kun sara ka horay islaamka ummadan qaadatay saaf iyo qasab iyo qaraxna kuma qaadanin maalinta qaadanayeen taariikhdeena waa garanayna maanta qarnigii ko iyo labaatanaad ayaan qarax ku aqbal siinaynaa inaan wadadii kaga leexino mads ma dhacayso waxaan ilaahay qadari nooma imaan waxaan anagu aanan sababsana nooma imaan isbederkaasaan u taaganaha xumaanta inaan zuurino xumaanta inaan bedelno wanaaga inaan dhaqan gelino shareecada saxdaa iyo diinta saxdaa iyo dhaqanka suubana islaamiga saxda ah ee badbaadada dadka iyo maxaanku irahda walqad ka rabnaa bani aadama anagoo ka dhabaynayno inaan wadadaas qaadanno oon toosino oon dadka karaamayno oon karaamadooda ilaalino oon diintooda iyo caqiidadooda iyo caqligooda ilaalino ayaan u taaganaha dii ala dadka soomaaliyeed يان لكتسومن يان تسومن، يان لو خل دم إن من كان تع تعذو ذي يوركو ذا محانكو راضي يان لو خل دم ورك تع تعذاه هو ورماء ما ورما قبي ما اسماء دين تنا ماري لا هي إلهي يقول sunnadii rasuulkay leedahay a imadii iyo dadkii horeu toosnaay waddadii ay faleenay leedahay haddaan soo alifayaa mid cusub oo aniga ii gaar ah haddaan soo alifayaa aan xarfaha iyo kelmadaha iyo aan inxiraafinayaa yoan sii qalluucinayaa meeshaydii ma aha soomaaliya meel kale la doontoan leedna meel kale la doonto فكر كستوق الله عنه لا كانه مدو جرا مدو ديس ما تكن شو عيد دي يدور سنة جرت وصوت ما ت وإله لا أنت الدين لا أنت إيو قابض الرضاية طلبات سنة يجري جري سوش قينيس مدد بدنه ملايين أو أنا جوا عن محوال غاركين كم ده يكسر من وابا بعض ما أنت مجرتو عوضين kana waaba kasii caligaabaaankasi tiabka manodaranyaha waxa uu rabo inuu aluuciyma la aluuci karin oo adag ah oo ah mdt lam watigood waa soo dhamaaday baryaa yarham aadhamaystirno aan la hadalno aan soo dhaweyno aan milah iyo umada afis ina weydiisaan aan ku toosin wadadii alocned inay kasoo noqdaan umadoodkusoobki ksooksoo qaadan way aniska aba sida hadabaalhoodii waatisaii nimankan hadii aa yr insha allah maalmahauhara waa tisaniiin ilaha idankiis umada soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxadda iyo maxaanku yirahdaxusuusta wanaagsan ee wadada wanaagsan ونجد أي صوبناه عليه الصلاة والسلام أيام سكوهم بليين إن كفر حسن قد هذه سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.